sideed qof baanuna nin u xoojiyo ma leh anaa hooyo iyo aababa u ahaa halkaasaan la tubanay daadku ka qaaday ma yeeli jirin kaabadaa markii la dhisayay ninka dhisaya iga daabaan ku udhi igamuu dayn daadkaasi wuu qaadayaa kaabadaa aad dhisayso naga jooji wuxuu ihi waxaan kaa marinayaa waxbaan kaa marinayaa nala kama marin waxaanu ku nidhi maatadii dalkaanu nahe hoos noo eega baanu ku nidhi iyagoo dhisaya nooma eegi ha naloo yimaado ha nala eego hantidayadii daadkaasaa qaaday waana naloo badheedhay dee hantidayadii daadkaasaa qaaday waxna ma hayno ubadkii daadkaasaanu ula dul tubanna xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dee inay na siiso dee gacan gurmad na siiso halkaasaanu tubannahay meel allaale guri aanu gallo iyo meel aanu u kacno waa naga halkii uu naga qaaday baanu tubannahay shay kalamaanaan bixin way cagcad yihiin waxaan wax ugu karina ma hayno sidiisa xalay daadku nooga qaaday ayay nooga qatan yihiin dee xukuumadda waxaanu ku codsanaynaa gurma degdega anu waxaan ahay reerka gurigeli kan qarka lusha kowdhi dooxu aageedkin dooxu wuu naga fogaa kowdhi intaanu noo jiri ilaa halkaa waa aragtaan waxaa nagu soo jeebiyey waxawey waa biriska kaabadaa weyn ayaa nagu soo jeebiyey nimanka reer xagga naga xiga wartaa wuu qaada soo maaratid wuu qaada intaanoo reer oo nala sinaa wuu qaada maal xagga nimankan waxaw haddaan wax laga qaban dee kuwa kale inaadan u imanaysa mushkiladaas oo dhinna waa kaabadaa weyn inaad aragto nimanka intii dhisneyd baaba khatarba ku jirtaba quwadda ilaahay baa ka xoog weynaatay waxaanu leenahay wixii tacaba iyo wixii badbaada ahee dambe lala qaban karo ha laga qabto meesha khasaaradda waxaa aragteen baa gaadhaarkaa dee dad baa yiilay gawaadiidki u aragtana way laalaadaan bacdoodii iyo hoygoodiiba dee wuu la tegey dee waxaa wax laga qabtaan leenahay waana quwadaa ilaahay wixii la qaban karaa ha la qabto taradda howlaha guuda ku shaqa leh waxaanu leenahay wixii tacab hore aan la geystayne waa aragtaan iminkana mid degdega baa loo baahan yahay woorta nimco waliba oo nuqsaan leh nimco ilaahay baa daaday oo raxmaad baa daayay markaa waxoogaa nuqsaana baa dhacay kaabadaha halkaa biriiska biyaha loogu talagalay inuu ciidda biriiska u ilaaliyo ayuunbaa adeer dabeedna biyihii halkaasoo jabsadeen markii kaabadaas u celisay markaa waxoogaa dhibaataa baa dhacday waxaanu ka hadlanaa biyahaas markii hore waxa mari jirin wadday haysteen biyahaas roobka haddeer da'ay biyaha yimi waxa u horeeya biriishaa la sameeyey meeshaa la sameeyey ayaa ugu horeysa waayo biyahaas waxa mari jirin wadday haystaan haddeerna waxaa soo duwa waxaan u aragnaa un inay waxaa la sameeyey tahay oo qorshihiisu injineerkuna dee uu ku fasha